حسين علي ورسمة يا اللي جراه مقعي وصدقنا وحنا هي معلنك دوكسيجان أبي بن كعب دوكسيجان أو دوكسي قديمي نوح على دسي كون سجال بقول يسد حدي أي على دسي تاريخ kala duwan iyo macallimiin fara badan ayuu dugsiga soo maray dugsi weyn ayuu ahaa arday fara badan ayaa dugsiga ka qalin jabisay 93 ilaa 97 dugsiga si xoog leh ayuu u shaqayn jiray macallimiin badan ayaa ka howlgali jirtay macallin maxamed macallin cabdullaahi macallin cismaan ayaa dhigi jiray arday fara badan dhowr boqol ah ayaa lagu tilmaamaa markaas in ay ka qalin jabisay wixii xilligaas ka dambeeyay dagaallo ka dhacay gobolka awgeed ayuu dugsigu xirmay 99kii ayuu fadli alle oo dib u furmay waxa dhigi jiray laba macallin oo mid yahay aniga midka kale la yiraahdo Cabdifataax Cusmaan Cabdisalaan macallinka asaga hadda uu maqan yahay xagga Kenya yaaday marka dugsiga intaas anigu baa gacanta ku hayay layacaad fara badan ayuu dugsigu soo maray xilliyadii u dhaxaysay 97 ilaa 99kii waxyaabo badan ayaan ka qabanay kadib 99kii kadib markuu dugsigu furmay wuxuu ka koobnaa awal 3 qol taas oo waagii hore loogu talagalay qol wiilash ah iyo qol gabdhaha iyo qol caruurta yar yarka ah oo farbarka ah loogu talagalay oo 3 macallin ay kala dhigi jirtay waagii hore kadib markaan anagu ku soo biirnay waqti duruufo jira awgood ayaa waxay kaliftay inaan dugsiga isu furno iyada oo dadka gobolka ama in badan oo caada iska noqotay wax hantida guud sida guryaha dawladda iyo waxyaabaha saas oo kala ah in dadku ay iska boobaan oo la kala lahayn saas darteed anaga oo ka tixraacayna dugsiga inuu soo noqon dad meel ay u muuqdaan ama qolal kala xirxiran yaan isu furnay si ay u noqoto dugsi meel loogu talagalay oo hool weyn ah 3 qol wax arkaysaa inay isu furan yihiin 99kii ilaa hadeer arday badan ayaa ka qalin jabisay dugsiga oo lagu qiyaasi karo 120 iyo dhowr cunug marka register baa jiray marka inta ayaa lagu qiyaasi karaa hadda ardayda dhigato waxay leeyihiin adigu aad bay hadda u yar yihiin ilaa 75 cunug baa hadda dhigato oo hadda hal qof oo macallin ah dhowr boqol oo muu awoodi karo marka sidaas darteed dugsigu waa dugsi qadiimi ah arday badan ardayda ka qalin jabisay adduunka dacladiisa ayay kala joogaan marka dugsigu waa dugsi saas ah oo qadiimi ah ardayda dibadaha iyo dalka meel ay joogaanba maxaad ugu baaqi lahayd oo ka soo qalin jabiyay dugsigan Ubay ibn Kacab dhammaan waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyaradii ka qalin jabisay dugsigan Ubay ibn Kacab oo sidaan sheegnay adduunka dacladiisa kala joogo in ay soo xusuustaan dugsigoodii ay ka qalin jabiyeen oo u baahan sida aad arkaysaan sababtoo ah dadka degan gobolka waxay isaga badiyeen dad maartay iska xilli tabareed ku jiro dadka dhigtay isku dugsigana waa sidoo kale dhismayaalkiisa inay dugsiga dhinac walba ay ka soo taageeraan ban maartay ka codsanayaa xagga dhismaha haday noqoto iyo xagga dhaqaale kale dhiirigelin haday noqoto iyo xagga kutubada iyo waxyaabaha masaaxiifta la xiriira oo tasiilka u sameyn kara ha noqoto marka dhinac kastaba in ay ka soo taageeraan dhalinyartii ka qalin jabisay ama dibadaha joogeen ama dalka gudihiisa joogeen meel walba ayaan ugu baaqahayaa dugsiga Ubay ibn Kacab waa dugsi taariikhdaas badan soo maray haddana wuxuu marayaa weli meel fiican oo maartay aysan dhumin weli maartay mustaqbalkiisa ama murtidii laga lahaa aysan dhumin ma satahay macallin Xuseen بسم الله مركز ساس درتد وحان عطسانينا قفكي دونهايو meesha uu kala soo xiriiray dugsiga Ubay ibn Kacab ee balad Xaawo wuxuu kala soo xiriiri karaa macallin Xuseen telefoonka laga helayo 254 7 eber 34 eber 3 eber 9 iyo telefoonka kale oo ah 252 5 6 9 4 6 2 telefoonadaas ayuu kala soo xiriiri karaa balad Xaawo marka sidaas aan ugu baaqaynaa fadlan
dugsiga Ubay ibn Ka'ab waxaana weydiin doonaa magacyadooda iyo meesha hadda Quraanka marayaan waxaana ka codsanaynaa inay dhowr aayad noo akhriyaan aan ku bilaab ardayga koobaad magacaada saddexan ma sheegi kartaa Khalid Xaran xageed maraysaa Quraanka magacaada saddexan ma sheegi kartaa Bashar Muhammad Abdurrahman Quraanka xagee ka maraysaa Waalame magacaada saddexan ma sheegi kartaa Shu'ayb Ibrahim Khalid Quraanka xagee ka maraysaa Haj magacaada saddexan ma sheegi kartaa Hamid Ahmed Ali Quraanka xagee ka maraysaa Xasan Xasaab haddana waxaan ka codsanaynaa arday walba inuu noo akhriyo dhowr aayadood oo ka mid ah Quraanka meel uu awoodo waxaanu ka hormaraynaa Bashar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه وويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر قلوب الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء